xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhigaystay maamulka sare ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed kuwaasi oo hortagay golaha shacabka. Wariyaha Cabdullaahi Maxamed Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaana maanta ay mudanayaasha baarlamaanka warbixin ka dhigaysteen maamulka jaamacadda umadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha jaamacadda umadda ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyay warbixin la xiriirtay jaamacadda umadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay il xilligan laga shaqeeyo horumarinta jaamacadda umadda Soomaaliyeed. In lagala taageero baarlamaanka inta lagu taageero kan ugu dambeysa waxaa lagu soo socotay miisaaniyadda jaamacadda umadda, anagu waxaa ku dhow 5 milyan iyo bar ayaanu waxaa aqoonsanay. Hadda waxaa lagala 3 milyan iyo 200 baa isticmaalaya ayaa laydin qooday ee dhaliyay. Halkaasna waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka qaranku in uu muxuu ahaa arrinta laga taageero. Waxaan ahay sida aad la socotaan jaamacadda umadda ciidama cabnigeeda la gelaynin jaamacadda umadda ee la soo maray labada 2012-kii 2013-kii. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in jaamacadda umadda Soomaaliyeed tahay in xilligan laga shaqeeyo horumarinteeda. In kor loo sii qaado oo halkii weli maya baabi'in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa kaliya Professor Jaamac Professor Xaaj Macalle sida hadda simadba uu maartay u xusay maaha tacliim idaari baa jiray oo jaamacadda carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso. Imtixaankaas ay ku soo baxseen ay ku guulaysteen iyadoo aan loo fiirin qabiil, iyadoo aan loo fiirin hayb, iyadoo aan loo fiirin dhaqaalaha ay haystaan, maantana ay dhigtaan. Runtii aan u baahannahay in maaragta wasaaradda waxbarashada iyo dahay tacliinta sare ay u gaaran ku eegto jaamacadda umadda Soomaaliya. Aniga intaas ku soo istaagay dowladdibadeena inay maray waxaan waafaqsanahay midda labaad in la taageero jaamacad oo koob lagu taageero miisaaniyadda lagu taageero sida hadda ee waqsadeen oo miisaaniyadda wax alla lagu kordhin karo lagu kordhiyo in lagu taageero hantidii jaamacadda umadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynaya hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkaas ku jirto ama ay dayacato wax sax ma aha. Marka waa in ku wara wargalaada maanta in hantida la soo celiyo iyo in hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay jaamacadda umadda Soomaaliya. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa maanta akhrinta labaad mariyay hindise sharciyeedka mashruuca leeltirka. Mudanayaasha ayaana ka hadlay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay dalka. Sidoo kale kuwaad waxaa ku sheegteen waxaan odhan jeedaa ilmo kadib suqiyaad ay 2020 oo ku jiro mid kaba fursado ixtaankan waxaa ka soo horjeeda dastuurka qodobkiisa 29-aad faqradiisa 8-aad ee dastuurka waxay u qoran tahay ereyga caruur iyo ubad. Waxaa loola jeedaa qof da'diisu ka yar tahay 18 sano qorqorka dastuurka la waafajiyo u baahan yahay 20-aatan kama aqaana dadaalka soo guurideen. Qodobka koowaad oo runtii sharaxaya siyaasigu siyaasadda iyo howlaha siyaasadda waxaad moodaa Soomaaliga ku qoran runtii ariga anagoo u mahadcelinahayaa dadkii soo diyaariyey iyo kuwii ka horreeyaba waxaad moodaa Soomaali la fahmi karo oo aad ma ahan haddaan idi aray waxa weye siyaasaddu waa aqoonta iyo falsafada xeesha dheer oo hogaaminta nafti hurinimada leh. Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka Caalamiga SBC Muqdisho.